أبليت جرايو لكن وجرما ومركا أي كم عرب ميدو شان قدو بن عاو كهل دورا أرنت الدعالة له المرجع له المعجزة له المقدسة كنعالي قلب كه وحمان كورن دونا أرنت كله النصيب درة ضاح سومالي ده ما أنت ما نفلا أنت سوماليات بكفر حيا ده كله سوماليات إلا الله يوري جدول قبو ندم كه خوارج تارك كحسد أسلم ده كسر شيء ده ومجرؤين كده كسكان aya ku digtay dadkii Soomaaliyeed ee xalay lagu xasuuqay Muqdisho qodobkaasi waxaan ka oran doonaa ismada golaha sare ee dhaqanka ee si qaatumo oo safar shaqo ugu anbaxay deegaanada ay degan beelweynta harti kulamadaasi iyo qorshayaasha socodana waxaan ka oran doonaa insha Allah ta'ala qodobka kale ee aan ka hadli doonaa isaguna waxa weeye ee afraad waa laba maxbuus laba basaas oo u shaqeeya ama ka soo jeeda beesha bariga burco degta ee haba jiclo oo lagu qabtay halka waxa weey furimaha hore iyagoo markaas shaqo taatusniba u hayay nidaamka khawaarijta argagaxsadaysana nimankaasi gacanta ciidamada military ay soo galeen qodobkan waxaan ka oran doonaa waxaan ku soo gabagabeynayaa arin samafal ah oo rabo qof walba oo daaro Ismaaciil arintaasina waan qodobka ugu dambeeya ka dhigayaa insha Allah soo dhawaada muqaalkan meel dheer gaarsiiyay si shir garay muqaalka Muqdisho xalay iyo umada Soomaaliyeed meel kasto joogan habeen madow umrugo leh ayay u ahayd hotel lagu magacaabo beach view oo ku yaala xeebta liido ayaa waxa galay nimankii gaasadaha ba galay weerarkaasi waxa uu ku bilowday qaraaxyo waaweyn kadibna sida caadadu ahayd waxay gudaha u galeen hotelka dad ku dhow 150 ruux ayaa dhimashadu ay maraysa dhaawac 500 ayuu kor u dhaafay waana nasiib darro weyn ayaha muqaalada aan dalka ku baahin karin telegramka yaala waxa kamida dadkaasoo telteel u dhimanaya la leenayo waxa way waqtigooda iyo jawigooda ku jiray hadaba shalay ahayn maalin jimcaha dadka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Muqdisho maalmaha jimcaha ay fasax yihiin waqti ku qaadanay eheladooda kula kulmayay waxa way ayaa laga dul toosay aad baan uga xumahay meesha Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed waa caasimadda umada Soomaaliyeed in dhibaato inta leeg ay gaadho waa ka xunaa waa ka tacsiinay inta ku dhibatay intii ku dhawaacteen Ilaahay haw boogo dhayo waa masiibo qaran weeye masiibo qaran weeye waxa weeye qof kasta Soomaaliyeed oo damiir leh waa ka xumaanaya sidii jirta wax weeye dadku waxay isweydiinayaan maxaa waxan looga adkaan weeye kooxaha naftooda horayaasha maxaa looga adkaan weeye maxaa laga adkaada xogaha raadiyay waxa kamida waxa la sheegay waxa hotelka kale waxa la sheegay ambalaasta waxa lay sheegay caafimaadka haysta waxa lay sheegay adigu aan qof kasto marka qarax dhaco faa'iideeya ka hotelka dawladda u dhisisa dhaqaale siinaysa meelahaas u dhaqaale ka helaya ka caafimaadku hadan qarax dhicin dhaqaale heli maayo ka ambalaasta hadan qarax dhicin waxa way ambalaas dhaqaale sameyn maayo marka umad isku huwan weeyay oo arintaas ka shaqeynaysa oo isku dunool waxa weeye waxa la haday haajo dhamaan weydo ama ay arin dhamaan weydo arintaas ama waxan ku wax meesha ku jira laga saaraya ama wax hadii la ku reeyay ama meesha ku jira baa meesha lagu soo daraya nimanka lagana adkaan kari waayeen hagrasha jirta waxa ninki islaanti maxay tiri ninka feeraha weyn gabadheeda kama dhalay waayeen hagrasha jirta nimanka lagama adkaan kari waayeen waa la isku hoos nool yahay waa la isku jira markaan la yahay caafimaadka markaan la yahay waxa weey hoteelada markaan la ambalaasiyada markaan la yahay checkpointiga waxaas oo wala shaqeeya sidii xarun dawladeed oo intaas oo checkpoint loo leeyahay si loo soo dhaxmara wuxuun baa jira waxaan la yahay dadka reer Muqdisho dad Soomaaliyeed baa tihiin murugada way la qabsanana walaalayaalow dad goob aad tihiin Ilaahay dulmiga dhibaatada hayda ka dulqaado waa idin soo duceynaynaa dadka Soomaaliyeed aadan nahay waa ka xunahay maalin madow iyo habeen madow bay maanta iyo xalaba noo ahayd dowladda Soomaaliyeed fariinta u diray wax weey war dalkan iyo deegaankan idinka la idin dhaaray ummadan u gargaara ummadan dhibaatadan waxa weey haysata iyo cidda dulminaysa iyo cidda waxa weey naftooda iyo dhiigooda banaysatay war ummada Soomaaliyeed ka qabto waa la idinka xisaabtamay maalinta qiyaamo xadiiskii rasuulkeena Cali sallallahu calayhi wasallam Muhammad waxa uu laha kullukum ra'in wa kullukum mas'ul 'an ra'iyatihi war qolow wal mas'uulad baa la raaci mas'uuladan wa laga xisaabtamaya dadaalka dawladdu waddo waa dhab waa ognahay laakiin
waxaan leenahay si dhifoon arintaasi loo fiiriyo wada khaatiir baa la shaqaysaa la yiguu oo ku ambalaasada la shaqaysaa la shaqaysaa la yiguu oo ku checkpointyada la shaqaysaa la yiguu oo ku dowladda ku jira la shaqaysaa la yiguu waa mashruuc weey arintaasi mashruuc weey hadda ka hor ay fiiri xalana waxay laarmay baxsa xalana waxa weeye 4 xashkoor 3 xashkoor waxaan si ogeyd waxa umada markaa lagu digi waayo umada lagu qarinay dhibaatadan ila markay waxba khatar baa soo wajahay qof kasta gurigiisu qalaa oo ma kasoo baxo dalalkan adduunkan amar gabeedku markay dalalka ay waxa weey afrika ama day waxa weey eeshiya markay khatar cadiima ay ku timaado muwaadiniinta way u digaan safaaradda waxay dhahan dib u daga khatar cadiim baarimaha meelaha joogta ku soo wajahan maxaa dadka lagu digi waayo dadka Soomaaliyeed adban waxa weey arintaasi waa qodobka waa qodob Ilaahay baan umada u bareyna arinta laba la yaab kale waxa weey walaalayaal dadka reer Hargeysa iyo Burco ku nool walaalayaal maxay ugu digtaan maxay ugu farxaan dhiga dadka Soomaaliyeed in Muqdisho waxa weey ku daadanay miyey dad Soomaaliyeed waxa dhici karta dadka meesha ku dhimanaya in qaar badan oo isaga inay ku jiraan waxa halay ku soo qoray Facebookiisa nin lagu magacaabo Xamse Ibrahim Ciige alla farxad weyna marka cadawgaagu uu dhibaatoodo cadawgaagu marka dhibaato gaadho alla farxad weyna ku soo qoray uu ku jeesteeso waxaan aad u soo weynay shacabka Soomaaliyeed sida arinta ugu dhidhiyeen arinta kale jirta way oo aan la qarin karin in barta Twitterka iyo meel kasta ay ka mudaharaadayaan oo ay ku hadaaqayaan dadka isaaqa dad badan Soomaaliyeed fiican dad badan fiican walaal laakiin dadka intaan aragnay inay ku farxayaan waxa marka dhacay jaw marka qayb bay ka yihiin waxa ay daari doonaa bal Twitterka la dhageysan ninka wuxuu ku hadlayo iqaabka ugu diganayo dadka Soomaaliyeed lagu xasuuqay Muqdisho I don't care hadii caawil rogayo intii ilaahay malku jiro soo diray ku afrug dulka saagu afrug I don't care to be honest with you marka nimankaasi waxa weeyaan waa daalimiin weeyaan intaas oo xadheena doonaya inay dabka saaraan halkay ugu joojiyo anigu Abbas Khan lixsan koor Soomaaliya hadii dhigay saalkayga lixsan koor eragan ah jabaada argagaxsada islam lixsan koor maan eragan magac aan bixiyo maxaa ku bixiyay markii aan arkay ee laas aanu markii cadawgu joogay ay dadka madaxdu ugu dul jireen ee cunumadii ku laayeen madaxa duubteen ee haldoorkay madaxa duubteen ee aan ognahay heshiiska hoose ka dhaxay iyaga iyo kuwa jilib jooga dhaqaalaha ay siiyaan bishii qoondada ay bishii sanadka siiyaan ee hal mar beer geysa qarxayeen oo markii daahir gaalay wixii ka dambeeyay waxay galeen agreement bay galeen siilayna si cusboonaysiiyay muusana waa ku sii dara dhaqaalo iyo cashuur bay siiyaan kuna siiyaan inay dowladooda u oofiyaan aragtida waxay aaminsan yihiin xamar haday gubato xamar ay nabad noqon weydo aqoonsi baad helaysaan oo goonigoosadkiina waxa ay aragtidiina rumoos xamar la dumiyo oo dadka Soomaaliya xamar lagu dhibaatooyo dhaqaale ku bixiyaan jabaada nidaamka hargeysa ka dhisan ee khawaarijta argagaxsada islaam marka anigu aragtida ah magac bixintan jabaada argagaxsada islaam Soomaali maanta way markaatu fureysa eraga dhayadheel uma oran Sheikh Cabdi Nasir baa looga waxa ku dileen Kismaayo Saale Cali Warsamaal looga waxa ku dileen Muqdisho waxa weeye hodana la yeelayeedii bay waxa ku dileen Kismaayo intaas xulimaan baa la garanayaa oo haligeeyaa oo Soomaaliyeed bay xamar ku laayeen oo waxa weeye qof kasto aragtidooda ka soo horjeedeen nimankana u isticmaalaan lacag bayna ku siiyaan nimankana u adeegaan aragti diin oo loo dagaalamay ma jirto ogaada marka waxa weeye Soomaali waxaan leeyahay meesha wax ka raadinaysaan iyo meesha wax taalo oo kala duwanta haddaan doonayno inaan Soomaali nabadgelyo laga dhigo oo xasilooyin Soomaali loo horseedo war aan la dagaalano oo shaqada wanaagsan ee dadka reer isu qaatumo ay hayaan lagu garabsiiyo sidii nidaamka khawaarijta loo burburin lahaa meeshaan lagu hirgelin lahaa Hargeysa iyo Burco nidaam taabacsan dowladda Soomaaliyeed nidaam taabacsan minimada Soomaaliyeed nidaam taabacsan wadajirka qaranka Soomaaliyeed inta gooni goosatada iyo kuwa khawaarijta argagaxsada islaam ee Hargeysa fadhiyaan Muqdisho nabad noqon mayso sababtu waxa weey iyaga dhaqaale ku bixiya iyaga qaybka dhallaankoodii caruurtoodii oo kuwa leh xamar weyn qarax ka dhaca oo kuwa ku faanay ku faraxsan anigu wadaan doonaa isaga waa argagixiso isaga waa qabiil oo ognahay
ما أركن إنسان قلنا مرجحس لكن دتك ما ديت كوهي إن مديد الداب كده كأنت هيا إن نظام كخوارج تأسلم كأنت كوهي وارجحس وين ولا شقيستان وارتا من هالجوس وتجستو سو مالو على إنه قرب سي سيد نظام كاسي لغته وخلص لها ومحل لغته خلص كرا إن لا تاجر إذا سيد خاتم يا ماخر إن لا تاجر أول الستين كدي نظام كان اللي بربري آخر كم سيد نظام تابع سن دور النمذا يودرك ويودرك الصومالي ما شاء الله واساس قلبك هم هذا الصومالي بودري قلبك كلام اسمه ليش يصير خاتمه أيوة من بحين مجالين ك هرتي وحين تجي دونان بوساس وحد أي كسوجين قيبك من قيبك مننا وحلف فيلا يعني تجان دوان دور كبير سوسة أتا تو تري ديز كسوسة أتا سفر كي اسمه دو وايس كلا قيبي قيمنا جوده هلود ده يو شقوا نفس سنة كهيان قيمنا وحلود دري لكي هرتي يعني صومران والله بقلب وهم هذا علن دور كي شريف كها ك قاتل هل جنكي يقول إيشتي أنت كلام وحوي وإن أن ما عملوا سرين تا ما آخر يخاتمه وحوي إن هوشاتنا سوين لغة قاتو اسمه هذا غيب كم أكسين بوساسو مركز صعود حاضران أنت صعدال كا لوقر شيء وحي ماري دونان جبل هذا يدمون كا هديت هاي ما آخر هديت هاي بنتلان أي ماري دونان دقمة إلى تورو runtiina dadaal fi aan ba socda oo ay wadaan ismada dhaqanku waxay runtii xusid mudan in bulshada reer maakhir iyaguna ay wada hadalo ay shirar u socdaan maanta muqdisho saddexda bisha waxa ka furan bulsho shirki maakhir state siyaasiinta iyo wax garadka waxa uu u dib dhacay masiibada xamar ka dhacday waxay la dareen noqdeen dadka Soomaaliyeed la dhibaateeyay marka taa horta ku bogaad in reer maakhir maanta baruto ay loo midnay shirkood in ay u furmo kadibna ay go'aamo ka soo saaraan muddo dhowr ka bari uu socdo halka loo socodana fariin oo ogeyn nacsan loo sheegi maayo oo in maakhir ay dhisanto kadib laba waxa weeye institution oo maakhir ay khaatuma oo dhisan ay soo yimaadaan kadibna halkaasii la qabto shir weyn guud lagu yeeyelo aragti ah soo xogaysanaysa ah dhulka maakhir ay khaatuma waxa lagu ilaalin kara waa inuu maamul ayagu dhisteen labada garabba marka dadaal badan baa socda insha Allah waxaan rajaynayaa in guul ay arintaas ay ku soo dhamaato shaqo wanaagsan baan socoto runtii id ka soo dadaaladaasi wadana waan bogaadinayaa laba nin oo maxbuus baa la qabtay oo habar jecel mid waxa lagu yiri waa maxamed abakar midna waxa lagu waa imraan waxa la kala yiraahdaa nuur abdullahi ali iyo yasiin yusuf abdi waa laba nin ee khawaarish ay u jeedaan waxay xogan rabeen inay siiyaan jabhada argagaxsada salaam markii wasaahanka sirdoonka military ee ciidamada FSC ba ka war helay qalabo badan baa lagu fiiriyay waa soo socdeen markay meel dhaxmarayeen baa iswar laga qabtay gacanta ayaa lagu dhigay waxay rabeen in ay xukun raadiyaan taliska jiidaha hore fariimaha hore laakiin nasiib wanaag ciidamada FSC oo markasta diyaar u ah difaaca dhulkooda iyo deegaankooda ayaa heegan ugu jira gacanta ayaa lagu dhigay waxa la geeyay jeelka weyn Las Arod wala wareysan doona xog badan bay kull iyaguna bixiyeen waxaan bogaadinayaa ciidamada militaryga waxa weeye dadaalka iyo kartida ay muujiyeen waxa weeye neef gowr aan geed kama waabto waxba salaam hayaan waxa waxba saasayeegiba ayaa bana marka waxa weeye waxa iyagu haystaan SSC way iska daciiftay wixii way iska kala saxay ciidamada soo kala yaaceen waa been weyn waxba kama jiraan inta faa loo soo dareenay soo xaqiijiyaan laakiin nasiib wanaag illa markay oo kasoo dhaqayeen wala la socday illa oo markay kasoo dhaqayeen wala la socday marka waa bogaadinayo waxa leeyahay soo socda leeyahay diyaar baa loo yahay insha Allah qodobkaasna waa qodob qodobkan ku soo gabagabeynayo ilmaad reelow wax raba qofka soo daaro Ismaaciila wala la yaraa inaan gaarsiisan muqaalkan ninkan aad u jeedaan waxa la yiraahdaa Cabdirsaaq Muuse Agabiya la yiraahdaa waa nin harti oo reer Bari ah waa ciidamadii heel harti ee halgamayaasha ahaa ninkaasi arin dhibaato leh ayaa ku dhacday wiil uu dhalay ayaa waxa uu u tahriibay meelahan dhalinyaro soo martay Liibiya nin deen dhalinyaro askari ayuu ahaa ninkii wiilkiisa baa la haystaa kurba weyn baan haystaa ninkaasi harti iyo daarood fariin buu soo diray wuxuu nimid madrealo in gargaara kurbadan iga dulqaada dhaqaale ma hayo ani isagii waa askariya meel uu dhaqaale intaa lay ka keenay mar jirto 15 doro baa loo haystaa 15 doro waxa weeye dameel uu ka keenay mar jirto mari buu tagay dhulkii dhan buu tagay waxa uu soo jaftay $5,000 buu soo helay
ninkaas waa ila soo xiriiray waxa weeye waxa jira dad badan oo muxsiniin oo kurba ku taagan tahay qaar baan dhaqaal haysto oo kurba ku taagan tahay baa jirta sadaqadu sadaqadu waa ku baxda dadka noocaan oo kale ay ku baxdaa ee kurbada hayso hadda sadaqad bixisid waxa weeye sadaqadu geeriyay baa jirta hadda xalay waxaan daawanay gabad qof muxsiniin qof miskiinan mustoor u diray oo sadaqa iyadii baa badbaaday kuwii kale la socdaan waa wada dhinteen sadaqadu